waxaa loo ogaaday in khiyaanooyin jiraan inay dana jiraan in ay jiraan rag dana gaar wata aan runtuna ay tahay dareeyo ku hadlayaan inta markan ku dhaafay warka nimayo waxa la yiri tii ugu cusleyd baan horta idin haya tii ugu waalayd ugu cusleyd ayaan idin haya horaan idin ku sheegay waxaan idin dhigay dalkan aan joogno ee Soomaaliland weligii khilaafku wuu taagnaa jiray ha taagnaaday cid baa loo samaystay oo la dagaalami jirtay ciddii la dagaalami jirtay waxay noqotay cid siyaasadda ku milantay golihii guurtida wuu baaba'ay haddaan idhahdo ceeb iga raaci mayso ya haddaan idhaahdo ceeb iga raaci mayso gaariyaa wuxuu yidhi aflagaadana maaha haddaan maanta idhaahdo odayaashii la doortay irbad dhuub geli waaye horta aflagaada maaha haddaan maanta idhaahdo golahaasi wuu ku daayay meesha wuxuu u joogana anuu maba garan karaba dayax baan la waayna macadceedii dunida lix boqol oo dowlad baa isku dul bedelay maadaama la waayay labeentii raggii wax kala saari jiray dee maanta saleebaan inuu beeraha marba madaxa isula dhaco isagu way u gaadhay maantana waxaan isbarbar dhigayaa bal adduunyada la yaabkeedaan idin tusayaa laba qof oo halkan aa ku wada arki doontaan bal waxaynu isu dhegaysanaynaa salebaan maxamuud aadan oo gudoomiyihii golaha gudoomiyihii golaha guurtida ah hidlaynkii iyo inan yar oo shanjira taanu kaba yarayn aynu ku horeyno salebaan maxamuud ila dhegaysta muxuu yidhi salebaan haddii aad been weydo waa been iyo intii kale waxa maanta been ka wax iyo intii kale wey saleebaan wuxuu yidhi hidlaynkii waddanka wuxuu yidhi waa reer iyo intii kale reerihii Soomaalilan oo dhan baa hadlay waxay reerkaa aad sheegayso annagu isma hayno halkaa maxaynu kala soo dhex baxnaa ilaah baan idinku dhaariyey ma nasiib darraynu nidhaahnaa ma maradaadu kugu gubata baynu nidhaahnaa ma habaari nagu dhacay baynu nidhaahnaa halkaa u dhaafi maaya anigu laakiin waxaa ila yara daawataan inaan kan yar shanjirka ah inaan kan yar ee shanjirka ah isagana ila dhegaysta waa yaabe Soomaaliland waxaa lagu yaqaanay inaa tuklaaf dhexdeed ka dhaco ay dhexdeed ka xaliyaan ee aweyaan noo tura aweyaal khilaafkani laakiin khilaafkani mutaba dheeraaday aweyaal khilaafkan naga soo afjara Soomaaliland idii jecelay gacmaha kor nagu taaga inuu ilaahay togeen burcaasu keen mari waxaan xasuustaa aweyaashii nabadda caan ku ahaa ee dhintay leeo naxariiste sultaan maxamed faarax iyo sultaan xaaji cabdiwaraabe aweyaal noo tura aweyaal noo tura aweyaal khilaafka naga soo afjara aweyaal waxaan hadalkii kaga baxayaa waynu aragnaa marka isu miisaantaan labadan shaqsi markay isu miisaantaan keebaa ku wacnaa laha guddoomiyaha golaha guurtida keebaa ka talinaya aayaha iyo mustaqbalka waddanka keebaa ka talinaya nabadda iyo wanaagga iyo kalgacalka iyo walaaltinimada asxaabtay u taallaa waxaan idin leeyahay ilaahay dadka maankooda iyo quluubtooda
hamideeyo ilaahay garashadooda mid caafimaad qabtaha ka yeelo ilaahay cudurka iyo reerreerka haynaga saaro waxay leedahay tudcan yari wuxuu leeyahay haddaad qiimiyo rabtaan inaad qurux yeelataan haddaad khayrkiin rabtaan inaad wax la qaybsataan haddaad qarannimo rabtaan qashinka laabaha ka saara naxriga kaa dhigay qabyada jabiya qufulada birta ah qulubta lagaaga xidhay qabriga reer hebelka iyo qubuurta madow ka baxa yaa qoya reerreer ka taga qabaha shaydaanka iyo silsilada qoobka jara qabyaaladdu waa nuxuus xanuun qalbiyada ku dhaca qoomkii ku dhaqmaa ma koro tallaabo ma qaadi karo qayrkiina ma raaci karo halkaa waxaa ina dhigay bartaa waxaa ina dhigay waa qabyaalad waa qabyaalad cadaana waxaana wanaagsan inaynu buugaagta caalamka qabyaaladda ka sheekaynaya iyo dowladihii ay isticmaali jiray halkii ku dambeeyeen inaynu soo qaadanno nin walooba intaanad ninkaaga jeclaan ka cirro jecelow ka ina biixi jecelow ka jecel bahalkii ow nin walooba intaanad ka ina cali waraabo jecelow ka gala dagaalka jecelow ka dani jecelow ka faroola jecelow nin walooba intaanad ninkaaga jeclaan raggii hore raggooda u jeclaaday ee midnimada uga tegey ee adduunyada way soo martay ee bugaagtoodii soo akhriso markaad soo akhrisato barta ay ku dambeeyeen soo eeg ninkii ninkiisa jecelow adaa jeebka ku ridanayo qaadanaya ninkii qarannimo jecelowna waa ta la isugu imanayo ugu dambaynta